Maxsuutiin waatu waa akhriyay falcelin badan oo laga bixinayo eegas oo maraysaa dadku inay un comment iska bixiyaan iyadoo waxa fahamsaneen waa iska caadi Soomaalida ugu yaqaan wax oona wax badan kuma iska jawaabo dad waxay ogyihiin ka jawaabana waa jiraan marka markii aan arkay eygan nuuciisa anaad gabadhaan iyo ma aqaano meeshana ma joogin laakiin meelo badan la soo dhiga arkay nuuca eygan raadiyey waa gartay eyga marka wax kala iga soo baxay markaas maxaa kaaga soo baxay marka horta eeyahan islaamku wuu isticmaalaa ama loo ogolaaday inaan xoolo ay ka mid yihiin in ugaarsiga in beeraha ay ilaaliyaan inay xoolaha ilaaliyaan laakiin furkiisu harbiya waa naloo sheegay waxaas oo dhan haddana serviceay qabtaan taas waa markay guryaha ilaalinayaan ama lagu ugaarsana waa howl u qabanaya ciyaar adduunka sida ogtiin hadda eerboorada ka shaqeeyaan customiskay joogaan baaritaanada loo diraa qaara ciidan ah wadan badan islaanka joogaan intaas waxaa sii dheer iyo loo tababaro inay dadka ibdhoolka inay wadaan oo guusiyo wadooyinka iyo suu adeego ay kalaa jiro marka oo nuucaan u eg saa arkay oo shaqadiisu ay tahay qofka suuxdinta qaba cudurkaa la yiraah intuu yaraa lagu tareengareeyey markuu arka qofka inay suuxdinta usoo dhowdahay afartan shantanka kor oo kayra bilaaba oo ogaana qofka waa wada wuxuu geynaa meel ka baxsan haduu laami dhexdiis jooga oo meel khatara meel hoosuu geynaa waa ag fadhiisanaa qofka haddii ay tabaada u dhacayo asa xataa madaxa u dhigo isagoo xoog ugu dhexda istaagiisa qofkuna waa bartoo markuu qaadaa subaqla cod gaaro samaynaa wuxuu lasoo baxaa daawada uu qaadan jiray suuxdinta ama saliin ha noqoto ama cirbad ha noqoto inuu isticmaalo waa garta brofesore marka eyga calaamada qoorta ugu xiran aad ku aragta adiga sideed u aragtaa maxay kuula muuqataa eyahan calaamado badan ay leeyihiin soomaalida taksiilaasha kuwada ka ah badanaa waa dad muslim eyaha ma qaadi karaan waa diidaan laakiin eyga oo dadka dislaybalka indoolka iyo eyga nuucaana oo dadka suuxdinta qabo oo ku khasbiyana inay qaadaan marka eyahaas waxay leeyihin inshuuraans waxay leeyihin sharci ogolaanaya oo loo sameeyey qoraa bugaag badan oo laga qoraa jirto komitiyaad wax ka qoreen sharciga lagu soo daray iyaas in lala safri karo ilaa qofka waa suuxa oo tagaasdee lala raaci karo guryaha looga tagay xataa ilmaha oo suuxdinta qaba hadday banaanka u baxaan cidoon ogeyn waa qaydinaa cunugyaa baxay cunuga waa suuxi kareen waana eyin loo tarangareeyey cudurro badanaa jiro maaha kan keliya iyo kansarka xataa inay sheegaan loo tarangareeya jiro cilmiga hore u maraa iga suuxdinta oo ku khaas yahay horey ma u dhacday marka qof soomaali ah oo ay wato horey dalka ma loogu arkee weligeedaa lagu arki jiray dad madaxa ama ilmahooda oo iyo qaali wato oo magaada la wareegaayo oo ama for security u wato ama for fun u wato aada u dhici jirtay waana qaala iyo caan ahaa jiro waddankaa la keeno qaaliyaho dad ay ula yimideen bas eygiigaa wataa laakiin malahayn calaamad gaara kuwaas ama inloo lamaha qofku cudur suuxsina ma qabin saa iskala yimidi waa garta soomaalida marka mararka qaar garoonka aadan cadoo kale eeyaa jiro dadka baaro kuwaas way la yaabaan laakiin tan shalay dhacda way ka duwaneed soomaahan eyaas dibadda laga keenay waxaana loo keenay xirfadda ay yaqaaniin keliya aniga gabadhaa sababta usoo wadatay ma cadday kara waa sheegay laakiin inaan hore layska atahay qaar waankiisa waa furmada gabdha soomaali ay yaqabaan jira ama ninkeedii dambi weyn waaye qofka waxaadan hubin inaad comment iska qor waa la yiri qofaa ma ogey balbuucyada eyaa iyo waxa loo isticmaalo eyaan amisoo la timida eyo dadaa soo tababartay amisoo damaashiis ee la gashay iskaba keensan wadadaa tababaray trainin intuu yar yahaa la siiyaa waayahay soomaalida arintan aad bay uga hadleen falcelin badan baa ka dhalatay maxaad fariino ama baaqaad u diri lahayd wallahi waxaan dhihi lahay tan keliya maana qof walba waxuu comment ka bixinaya hubsado waxaan saarmay ama asoon akrinba sawirka or ama hal qofa hadlaa qofkuu ka daba hadlaa waxuu rabo isaga macnayna waa un comment aan bixiyey ama falcelin aan ka sameeyey macna ma samaynayso
قالوا أنا قال إني صحيح أنا شو ذا ما عمل كثير أنا يبتدي أنا قرأ لك كسر بيبان كومنت كمان سمين وأنا أقول بوان بنا جرتوا إياه إنه إذا كان سبيشل نوعا إيه قال نوع قار أشر قار كوفي على جر أنت يريهم ندرس نوع كوفي عوان ديا نوع كوفي عيو شو إذا قبتو أريه نوع كوفي على وقت نوع كوفي على ما نسك جوا عوان ديا نوع على الرأس ما استعبارة ما كأنت أبلا لهم صدق وحكي صار أنت على كومنت كبيهن marka adu wa taageersanta eyga in oo la xanaaneysto maxaan ku iraahday sabab waa adeeg service blog iska ku leeyahay inta buu iska tabaado waxa salaaxa uu gubeynaa in ay joogaday tahay khalada ku jiro waa inay diinta u shaqtay wax la fogaa oo eyga aad u isticmaalayso service buu gaarsanay ma beero ku ilaalinaa muwaadin uu ku yahay qof loor oo jidka guura waxa baray ee garaad la jiro oo saraakiil sare oo boolis ka tirsan oo mushaar qaato balahan ayra ogaato horta sababta ayga baayna kaanta laakiin ee askaysta ee uu ku jeesto noo jeesto oo bas ku dhigto Bishaaro. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaareynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega dhamays balaas. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban kuwaas oo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneynin muddo 7 sidoo kale macaamil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneynin muddo bil ah macaamil ku dooro xirmooyinka adeega dhamays balaas xawaare sare oo aan xaddi lahayn macaamil uga shubo xirmooyinka adeega dhamays balaas adeega ee dahab code numberka xidig 1/4 gees adeega ee dahab reseller code numberka xidig 304 gees ugu dambeyntii waxaad bedelan kartaa airtime ka kuugu jira adigoo garaacaya code numberka xidig 204 gees macaamil xirmooyinka adeega dhamays balaas nafsadaada ku soo